بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم. وإن سلام يا مركو رب بعد الدلتل للمانتين. ثانيا وحويا وحيتاي أنا هو سود ويني عند رشا بعضه وأبتع وحويا عند رشا بعضه وأبسيبه وحلقة قبل عند رشا دعويده أبسيبه وحلقة قبل إني حالبها وحدب دعانا دي وحدب دعانا لما هو يكون فرقتي سياسة قرعانا والأسكي هوري ماذا مركا هديبا نوانكاس وطيود فترة لك وحلوغة عبس قبي إني وحدب دقان وموغنيسي يا ربنا كموغنيسي بيار دولان كموغتي وقوان الأركين سانسان حادا أولر كان أدونك قبس قبي ودوك يدوير كالحراي وسيون أوليسكي السلام يعني وحي رب بدن أوكايا مركا وحنا نقرأ عنه وبارن آدو ونكسن مرد المانتا يوقض واقع ورعبن برشري ودائسا أنا وحن لا يعيو ما شاء الله dhawaan ayay ahayd markii raisul wasaara ku xigeenku u sidaas oo kale ku dhawaaqay in aanay dib dhici doonin doorashada dalku ayna qabsoomayso xilligii loogu talagalay taasi wali ma ay shaki saarin dadka ma kula tahay hadalka raisul wasaaraha in lagu qanci doono doorashadaasina ay dadku ayidi doonaan inay tahay mid dhacaysa arinta doorashada xilligeedu dhacdo aniga soo dhaweynaya laakiin waxa rabna waxay tahay in ay doqoto qaabka u dhacayso ay noqoto qeyb qaab heshiis looga yahay dhammaan madaxda soomaaliyeed ee noqoto federaal iyo haddee noqoto qaar gobolba waa wax konfalagtiya u iman in arrintaasi noqoto arrin heshiis lagu yahay. Waan ognahay baarlamaanka soomaaliya wuxuu ansixiyey in dalku hal cod iyo hal qof lagu codeeyo doorashada doorasho shacab noqoto. Arrinta cabsi waan ka qabnaa inuu suurtagal weydo inay shacabku wax doortaan xaalada jira dartood, laakiin si doonto ha noqoto annaga odayaal baan nahay siyaasaddana hadeerto ma dabaqi karo. Laakiin waxaan ka eegaynaa xagga wanaagga iyo salaaxa, waxaan soo dhaweynaynaa in doorashadu xilligeeda dhacdo, waxaana ku talinaynaa in heshiis lagu yahay sida doorashadu u dhacayso dhammaan mas-uuliyiinta soomaaliya heer gobol ilaa heer federaal. Waa yahay nabadoone nabadoonna badan iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa waxa ay qabaan in dawladdu mar walba ku celcelintan ay ku celcelinayso in doorasho dhacayso ay afgobaadsi tahay balse aysan xaaladaha muuqda aysan u muuqan in doorasho dhacayso. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Aniga sidaa ila ma aha, aniga waxay ila tahay doorashadu inay dhici karto sababtoo tahay waxa nabaya ma laha dadkii horeadii hal arrin oo baaya muuqata caqabadeeda leh. Waxaan arkayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo suurtagal ah inay heshiiska qeyb ka noqdaan ama ay u leeyihiin maaragtay xaq u leh inay wax u ogaadaan oo xoogaa dowladda xiriirkoodu kala madan yahay. Dalad kale oo aan arka oo jirta ma jirto. Doorashadu way dhici kartaa, heshiis waxa lagu yaa dhici karaa. Xataa shacabka dooran kara dhulka nabadda oo dhan shacabka doorashada way ka dhici kartaa. Meelaha aan nabadda ahayna ay boos baa loogu odayn karaa sida caalamiga ah. Waxaa lagu boos garaynayaa dhulka ay doorashadu ka dhacday, dadka codeeyay iyo cadadka lagu codeeyay ayaa lagu boos garaynayaa ani boos oo dadkaasaa kasoo gelaya dhulka dhibaatadu ka jirto. Waxay noqonayaan dad matalaad kusoo gala gobolladii doorashadu ka dhacday sida wax uga dhacaan oo kale iyaga lagu qiyaas qaadanayo. Laakiin waxa weeyaan waxaa soo dhacay xaqoon si maraysa in heshiis lagu yahay qaabka iyo sida doorashadu dhacayso. Laakiin doorashadu ma dhici karto lama oran karo, waayo dadka Soomaaliya sidii hore uu ka horumarsan yahay dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa iyo qorshihiisa hawadiisa oo maxaa kuraaday doorashooyinka oo maaragta xaaladooda muddo shaqaynaysay dowladdu waxay ogtahay kulle waxay isku halaynayso oo ku socodsiin karto inay doorashada dhacdo. Mudda oo caqabada aan u arkaa waxay tahay in heshiis lagu yahay waxaa meel kale aan wax ka arko iyo meel kale aan ka duri karaa ma jirto. Waxaan kaloo aada soo dhaweynayaa oo aada soo dhaweynayaa in dawadka shacabka ah ee dooran kara wax ay doortaan oo la soo baxaan cidda iyaga ay rabaan
أنا عندما توحلون الملايين ومركز على ديوان المحام قرارة أنا أولي بأيض من القرآن لو أضيه بارلمان ميل السوق يجينا وعدين تان دورتان وحاجة عراي من بارلمان كانت تربى من لقود دور تقف قلب دورنيو وقفوا كسوا بها الربطان كبتك أو البتكة مدحوين سلا سوق لكسوا بها مدحوين والجغرب كرارين كاس مربى بنا كدعي كتا صوماليا ugu dambeyntii hadiiba ay dhici waydo doorasho waqtigeedii ku qabsoonta maxaa dhici kara waxa weeyaan hadii askar Soomaalida looga bartay arkayso xaljiintka iyo saysta badan iyo siyaasinta iyo murugsan maragtay saysta waxa soo dhameeyay waa dowladda Soomaaliya maanta asaray waxa xusid mudan dalka Soomaaliya dal umada Soomaalida ka badan way dad maalintii wuxuu baahanyahay in loo heshiiyo mushkiladiisa keliya oo hal meel loo dabaqo marka agar waxaa iman karaa in las qabsado iyo inuu yimaado challenges siyaasadeed oo murugsan inuu yimaado khatar ah iyo kala fogaansho dhammaan ee dalku yimaado way dhici kartaa maxaa kuraadaa way dhici kartaa in maaragtay dowladdii hore oo qabato mutadawaca waa loogu darajeeyay waqti yar oo الاحترار والقلاء وضبنا الأقلاء والله مبارك الله بأسا هو شغل سعاته مركع كنادي وانا شغل نحل بيديد علي مركع أفر بلد عنا شمبر وانا نحب بلد هو شغل سعاته ومدره واحد بلد مكاني كرته وحنا أميزانا يعني إن مراحل السيرة ووضخ سيان برناكا أي كي سيان تنكس عمرين عن دبلو علم ألف عن بالمروة واحد راطاه بدل متران ولا تجاسين تدمع شيئا لكن أنا وحن جبنا صدم صنع وصدم قاتنا عسلنا هاي كيف عن بهذا وحصو الرجاء وأنا كيف عن تهاي ما راح كفتو صو شقيسة إن الحل جدي دور شد بعده بأمر من مرس يا سداد يوش اللي قبته ينخس عرض من بع دبوا كلا مركا أنا ما سوي بيري مركا واحد بنا أنا أرقو إلا ما هي إلا جيش يا رتاس أو نبطوه على ليه